Dawladdu waxa ay si isku mid ah ula dagaalamaysaa qabaarijta oo caqabad ku ah nabadda iyo musuqmaasuqa oo ah dilaaga horumarka. Dhanka la dagaalanka qabaarijtu, dawladdu waxa ay ku qaaday dagaal saddex waji lahaa. Dagaaladaas waxa ay keeneen guusha ah in la wiiqo awooddii qabaarijta Al-Shabaab. Markaan, dawladdu waxa ay ku dhawaaqday dagaal xoog leh oo ay ku qaadayso musuqmaasuqa oo ah dilaaga horumarka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shakhsiyaadka ku kaca musuqmaasuqa dadka qaarkood ay ku dhiirigeliyaan xatooyada uu sameynayo. Waxaan rabaa walaalayaal, dawladdu tallaabooyin ay qaaday ay kula dirirayso musuqmaasuqa, kuwa waaweynna waa soo wada. Walaalayaalow, wiil yar dhallinyaro ah ma gabadh ma aan dhaho, wiilashiisa u badan tahay ee dakhliga soo galaahay la garanayo bishaa $500 ama $400 ama $700 qaad ama ka yar qaad ayaa daaro dhaadheer magaalada ka dhisanaya. Waa ammaanan yahay, nin karmeed waayo soo wax u qabsada ma aragtay yaa la leeyahay. Xaqiiqdana waa maxay? Waa tuug. Cadowga muuqda ee aan leenahay waa qabaarijta. Waxaase jira mid aan ka liidan oo bulshadu ay caadi ka dhigteen. Shabaab marka laga reebo iyo khawaarijtaas, cadow ka weyn ay Soomaali leedahay musuq ma jiro. Marka dhaqan buu inoo noqday, guryuhu joogaa guryah maaha, xaggan maaha, guryuhu joogaa ee guryahan ka soo sifayno. Si looga hortago musuqmaasuqa, hay-adaha dawladda oo ugu horreeyaan hay-adaha garsoorka waxaa ka dhex bilowday isla xisaabtan iyo in laga fogaado xatooyo hanti dadweyne. Cidda keliya tee lacag qaban karta ee qof lacag ka qaadi karta waxa weeye waa sarkaalka wasaaradda maaliyadda oo xilsaaran hadba meesha la joogo, maxkamad degmo, maxkamad gobol, maxkamad rafcaan, maxkamad sare, iyadoon la kala qaaday. Diinta Islaamka siday uga hadashay ammaanada, khiyaanada iyo musuqmaasuqa. Marka ammaanada oo la khiyaano, mujtamaca oo dhan ay ku soo noqonaysaa. Qof walba mas-uuliyadda uu hayo hadduu ku dadaalo, waxaa iman doonto waxaa la sheegayo inay baaba'aan oo musuqmaasuqa la sheegayo. Intay shareecada Islaamka, Qur'aanka iyo xadiista Nebiga ay daweeyeen musuqmaasuqa, nidaam bani aadan sameeyey ama diinka loo daweysay anagu ma maqal, mana arag. Waxaad arkaysaa Nabiga sallallahu alayhi wasallam uu yeeli jiray mas-uuliyadda ninkii u yimaado oo yidhaahdo mas-uuliyad ii dhiib waaba u diidi jiray Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Mas-uuliyaddan rabaa miy ahaa, waa loo diidayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay cadaalad, ammaan, horumar inaysan iman karin haddii aan cadaaladda la horgeynin shakhsiyaadka wax isdaba marinaya ama musuqmaasuqa ku kacaya. Dadka la daba cararaya ha la dhaafo, cadaalad heli mayno, tuug iskama celi karo, dadka jeebadahooda lacagta kuma baaqato. Dawladda uma timaada, laakiin lacagta maxay dawladdu ku shaqaynay? Amniga maxay ku sugay? Ninka garsoorka ah cadaaladda inuu falo aan rabno see la yeelaa? Waa lugeeyaa, jidkay lugeeyaan, nolol macnala ma haystaan. Malaayiin doolar xukun aha loo keenaa oo la rabaa inuu ka garnaqo oo xukun caadil ah ka sameeya, isaguna saaki ilmihiisa ayagoo baahayn ama jidka soo dhinacyaha iska fiirfiirin oo bajaaj soo raacay oo xafiis ku yimiday oo garta ka naqayo. Waa maxay sababtu? Waa maxay dawladday ahayd ninkaasi in ay nolol ku fiican siiso oo ammaankiisa siiso oo ilaalo fiican ay siiso? Wax walba siiso dawladdii ma awoodo. Maxay u awoodo? Waasay beesa ma haysato, beesa ma haysato dawladdii, baasadeena dadka ma jirto. Waa laga soo qaaday daaraas aan sheegayaa ku dhisan oo magaalada ku yaalloon garanayn. Sartii hebel waayan leena waa garanayna. Hebel muxuu ahay markay qaarkood inta ku dhisteen, kuwaasi ma fiicna daaraha lacagta ay soo xadeen ku dhistay ee xamar ka dhistay. Laakiin yaa ka sii xun,
كي لعقتي انت قاعده نيروبي او غتي مخو اهاي دارت ام ابارتمنت كا كسيخون اما اسطنبول انت لا تجي ابارتمنت او غتا ام دبي لا اادي كاسا كسيخون حرب هذا الكسوبان مركه ور كوربشن كا ان لا دغالنا ربنا مسوقا ان لا دغالنا ربنا مسوق ما سوقا لو هايستا قف كي يرادو واقف عذر او كونتاجوس او هدي لا ستابتلس كا قاديه قبه كفغاو هاو دوان دغالك اي دولدو كو وجهيسو ددك حتويدو كو سمينيا هانتيدا لوغو اديغيو دالكا اي ددكا ايا كو سو اديا خيل لا سو خري دد لوغو اديناو حتويا هانتيدا دويني.